ummadda Soomaaliyeed ay isku keenay labada gobol ee muhiimka ah ee isku keenay British Somaliland iyo Italian Somalia la labada gobol oo ay isku keenay USP oo ay ahaayeen runtii saldhigii uu noqday aasaas ummadda Soomaaliyeed maanta waa la soo taagnay meesha kumara ee calaamada ku doonayaan illa bedelka qinta sanse keesle oo la fujiyo oo la bedelo ayaa maanta laga doonay wiiga laga doonay meesha marayna waa meel halis ah meel halis ah Allah naga celi Allah naga celi waxa ay weeyo waaya support kina ayay u baahan tahay USP support ummada Soomaaliyeed ayay u baahan tahay waxa la doonayaa in uu sidoo qorshe aad u asaqayno walaa sidii qorshaha waa in la toosay Toronto ku dhigay Tennessee ee qaarato Soomaaliya qaran sanadkii Soomaali oo reerka ee reerka soo reerkada wasiirkii hore ee Tunisia Lil Gorshel hadana ay USP dumiya USP marhaba soo noqonay saaleen oo tahay kumuruti aktifa aga siyaasada Soomaali sidii uu ku dhacay sababta oo ku dhacay tahay hadii hawe Allah ku saabu baa ka raaxay soo xusuusteena soo inshaallah ay tahay yahay oo ku dhacay oo aw soo ku dhacay kaliya saaxiibka Cabdi Qani Hooyay oo isna loo doortay gudoomiyaha xaakimaha magaalada Toronto gudoomiyaha soo xusuusteena magaalada Toronto Thank you.